ku soo dhawaaw muuqaalkan gaaban kaga hadlayo waa maxay cilmiga falsafada siyaasadda? Waad maqashay falsafada waxa ay tahay. Falsafada waxay leedahay noocyo kala duwan, laakiin marka ay timaado waa maxay falsafada siyaasadda? Muuqaalkan waxaan ku sharaxayaa qaab af Soomaali ah, weliba qoraalka wax walba af Soomaali ahna ku sharaxayaa. Falsafada siyaasadda, oo sidoo kale loo yaqaano aragtida siyaasadeed, waa cilmi barashada mowduucyada ay ka mid yihiin siyaasadda, xorriyadda, cadaaladda, hantida, xuquuqda bini'aadamka, sharciga, hirgelinta shuruucda awoodda. Marka ay timaado sharaxaad guud haddaan ka sii bixiyo, waa muhiim inaan sii sharaxo. Waxaan ugu muhiimsan qoraalkan gaaban siyaasadda, xorriyadda, cadaaladda, hantida, xuquuqda, sharciga iyo hirgelinta. Siyaasadda marka ay noqoto, siyaasadda waxaa lagala jeedaa tusaale ahaan canshuurta la qaado oo kaleeto dowladda ay qaado waa siyaasad ka mid ah horumarinta bulshada. Marka canshuurta dowladda ay qaado, dowladda waxay dejinaysaa nidaam siyaasadeed ay ka mid tahay in dadka canshuurta dhiibaan boqolkiiba percentage 15, boqolkiiba 10, boqolkiiba 25. Marka lacagtaas marka la aruuriyo, waxaa lagu dhisayaa isbitaallo, waxaa lagu dhisayaa iskuullo waxbarasho. Marka si dadka canshuurta bixiye caruurtooda ay u helaan iskuullo waxbarasho, marka waana arrin canshuurta la qaada waa arrin siyaasadeed. Mushaarka dowladda oo kaleeto, askariga amniga dadka dalka ilaalinaya oo kaleeto waa qayb ka mid ah siyaasadda. Marka canshuurta marka lagaa qaado oo kaleeto waa wax adeega dalka u wanaagsan. Xorriyadda oo kaleeto waxaa lagala jeedaa qofka in la caburinin ay jirto xorriyad, in dadka xaq mudaaharaadan karaan, macnihii mataqaana maaragta waa in xorriyad ay jirto. Xorriyadda marka dhinac walba way leedahay, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan bay leedahay. Marka inta badan xorriyadda waxaa laga fiiriyaa dhinaca wanaagsan falsafada siyaasadda marka la qeexayo oo kaleeto. Cadaaladda oo kaleeto markay timaado, cadaaladda waa laan ka mid ah dowladda, waana aad muhiim u ah. Cadaaladda oo kaleeto in waxbarashada iyo nidaamka isbitaalada iyo waddanka inuu cadaalad guud ahaan inay cadaalad ka jirto, khaasatan maxkamadaha dalka ka shaqeeya oo kaleeto. Hantida oo kaleeto waa waxa aad u wanaagsan in hantida dadka la ilaaliyo. Mataqaana maaragtay hantida waxay noqon kartaa dhul, guri, maaragtay waxaasoo dhan. Marka siisan cid kale isinku xadgudbin oo kaleeto, dowladda waa inaysan hantida dadka ilaaliso oo kaleeto. Marka hantida waxa kaloo noqon kartaa muuqaal aad video diyaarisay ama qoraal adiga qortay, waxay ka mid tahay waa hantida qofku u leeyahay oo kaleeto, maskaxdiisa, maankiisa oo kaleeto. Hantida cilmiga hantidu ka mid yah. Marka xuquuqda qofka inuu xuquuq leeyahay, muwaadanka waddanku dhashay waa inuu xuquuq leeyahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in waxbarasho free uu helo markuu yaryahay. Jaamacadda waa in dowladda ka caawin kartaa qaabku jaamacad u baran karo, ilaa adiga xuquuqdiisa way banaan kartaa xuquuq marka la yiraahdo. Marka falsafada siyaasadda waa inay jirtaa qaab xuquuqda qofka uu ku heli karo muwaadanka. Maarta ma ahan qofka inuu meel isku soo istaago xuquuq aan leeyahay inuu dhaha, laakiin waa inay jirtaa wadooyin xuquuqda loo maro. Sharciga oo kaleeto, sharciga waddanka ka jira waa sharci noocee? Waa sharci islaami miya ama sharci mataqaana? Marka waa in sidoo kaleeto sharciga uu qeexan yahay oo kaleeto. Iyo hirgelinta shuruucda awoodeed, waxaana qodobada hadda aan soo sheego oo kaleeto ma soconaysaa haddii aysan jirin shuruuc awoodeed oo dalka kaga, haddii dowladda awoodaysan lahayn oo laga awood badan yahay oo kaleeto, ma shaqeynaysaa falsafada siyaasadda ay la imaadaan ay rabaan inay dalka kugu kumaan oo kaleeto. Markii laga hadlayo falsafada siyaasadda oo kaleeto, sidoo kaleeto waxaa la dhihi karaa waa laan falsafadeed oo sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa cilmiga siyaasadda, taasoo xoogga saaraysa taariikhda fikirka siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed ee casriga ah. Marka qodobkan aan kugu sharaxo, falsafada siyaasadda waa laan falsafadeed, sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa cilmiga siyaasadda, taasoo xoogga saaraysa taariikhda fikirka siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed ee casriga. Marka falsafada siyaasadeed markii la dhaho, waxaa jirto qaabab kala duwan oo loo dejiyo fikirka falsafadeed. Marka sidoo kaleeto waxay tusaale ahaan Soomaaliya oo kaleeto marka la rabo falsafad siyaasadeed in loo dejiyo dalka oo kaleeto, waa in la fiiriyaa taariikhda fikirka siyaasadeed oo dalku soo maray,
ma taqaan maarti xaggee loogu dabi karaa lasu raacin karaa aragtida siyaasadeed ee casriga dunida maanta ay ku sugantaha oo kaleeta. Tusaale ahaan soomaalida oo kaleeta waxaa la yidhi waxay wax ku qabsataa 4.5 oo kaleeta, marka soomaalida waxay tiraahdaa mataqaana maarata xaq ma ahane waa xal waa. Marka aragtidaas oo kaleeta sidee dadka ugu gudbi karaan oo ay u gudbi karaan siyaasadda casriga oo kaleeta, taas qodobkaas saasay tilmaamaysaa. Marka waa in qaab mataqaana maaragtay ka qayb qaadan karo sareynta mataqaana sharciga waxa kale oo kale. Marka falsafada siyaasadda kaleeto waa daraasada su-aalaha asaasiga ku saabsan dowladnimada, siyaasadda, xurriyadda, cadaaladda, hirgelinta sareynta sharciga oo kaleeta. Marka falsafada waxay ka ciyaartaa qayb aad iyo aad muhiim ah markay noqoto nidaam dowladeed oo kaleeta. Sidoo kaleeta cilmiga falsafada waxay jawaabo ka bixisaa su-aalo u baahan in bini aadanka ay ka jawaabaan. Mataqaana maarata waa maxay dowlad, maxay dowladda loogu baahan yahay, maxaa dowlad ka dhigay sharci, waa maxay xuquuqda iyo xorriyadda ay tahay in dowladda ay difaacdo, waa maxay waajibaadka muwaadiniinta ku leeyihiin dowlad sharci ah, iyo goorma ayaa dowlad sharci ahaan loo afgembin karaa. Marka qodobadan waxay tilmaamaysaa waa qodobo aad muhiim u ah biniaadamka insaanka lagu baahan yahay maanta inuu ka jawaabo. Laakiin markaad sii fiiriso cilmiga falsafada siyaasadda, su-aalahan oo dhan waad kay wada helaysaa. Marka mataqaana maarata wax walbana biniaadamka nolosha ay ku saabsan tahay, tusaale ahaan adiga shaqsiya noloshaada waxay ku dhisan tahay qaab falsafadeed, waxayna ku xiran tahay falsafadaha aad isticmaalayso nooca ay tahay. Adiga nafsiyan ayaa isu diidi kara marmarka qaar inaad noolaato, waxaana ka mid ah adigoo hadaf leh, aragti leh, haddana aad ka caajisto howlihii ku horyaalo oo kaleeto. Waa qaab adiga nolosha casriga ee kula dagaalamayso waqti. Marka waxaa mar walba laga maarmaan inaad la yimaado falsafad siyaasadeed aad nafsadaada ku horumarin karto. Marka waa maxay dowlad, maxay dadka, maxay tahay ujeedka dowlad loogu baahan yahay, dowlad la-aan dadka ma noolaan karaan, su-aalooyinkaas oo kaleeto. Marka falsafada aad bay u sharaxday. Waa maxay dowlad, dowlad markay noqoto oo kaleeto. Soomaalida hadda maanta dowlad central governmental oo xoog leh, awood leh maanta ma lahan. Marka dadka miyay u baahan yihiin dowlad? Dabcan waa loo baahan yahay. Haddaan dowlad jirin aan jiri lahayn, dadka inay wada noolaadana adkaanaysa, sida soomaalida hadda maanta ku dhacda oo kaleeto, burburka dalalka, dadkii ay qaxeen, dad badan oo laga taakaroon yahay. Marka heer waxay gaarisiisay dowlad xumo inay dhistaan, heer waxay gaarsiisatay wax kale inay sameyn waayeen dowlad xumo inay samaystaan oo maanta 4.5 la samaysta dalkii. Marka sababta sida kaliya waxaa lagu gaari karaa ay noqotay. Marka maxaa dowladaha loogu baahan yahay? Dowlad hadday ay dhisanto maxaa loogu baahan yahay? Maxaa waajib ka saaran inaad dowlad tahay? Maxaa caddaynayo? Marka waa cilmi si gaar ah oo mataqaan u baahan sharaf si guud loo sharaxo. Maxaa dowlad ka dhigay sharci? Dowladdaada siday u noqon kartaa dowlad sharci? Waa maxay xuquuqda iyo xorriyadda ay tahay in dowladda ay difaacdo? Dowladda maxay tahay, waxay maxay difaacaysaa muwaadanka xuquuqdiisa inay difaacdo, dalka inay difaacdo, xuduudaheeda difaacan karto, cirka difaacan karto, waxaas oo dhan. Waa maxay waajibaadka muwaadiniinta ku leeyihiin dowlad sharci ah? Muwaadanka muxuu ku leeyahay dowladdiisa sharciga lagu soo dhisay? Maarata nidaamka waxbarashada oo kaleeta, waxyaabaha waxay ka mid tahay muwaadanka uu xaq u leeyahay oo kaleeta. Qodobka ugu dambeeya oo kaleeto waxay tahay goorma ayaa dowlad sharci ah sharci ahaan loo afgembin karaa? Dowladda haddii sharciga iyo nidaamka ay jijibiso oo kaleeto, mararka qaar waxaa dhacda inay dowladda gebi ahaanba la afgembiyo, si weliba si sharci loo afgembiyo. Falsafada siyaasadda kaleeto waxaa lagu qeexi karaa fikirka falsafeed oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo diyaarin karo nolosheena wadajirkeeda, mataqaana hay-adaha siyaasadeed iyo dhaqamada bulshada, sida nidaamkeena dhaqaalaha iyo qaab nololeedka mitqana qoyska. Marka falsafada siyaasadeed waa arrin muhiim u ah dhammaan nolosheena oo kale ay ku dhisanta nolosheena. Falsafada siyaasadeed ayaa nihii mataqaana maarata waqti aad u sarreeya lagu dhaqmi jiray ilaa iyo intii biniaadanka la abuuray, ilaa iyo intii biniaadanka arkaya abaabulkooda wadareed inaysan u muuqan karin mid qayb ka mid qayb nidaamsan dabiiciga ah, laakiin ay macquul tahay inay u furan yihiin isbeddel.
sidaa darteed ay ugu badan yihiin saadaalin falsafadeed biniaadanka mataqaana maratay soomaalida oo kale taarikhda historika markaa fiiri soomaalida oo kaleeta waxaa jirtay falsafada siyaasadeed oo dalka lagu xukumi jiray ay la imaadeen xisbiga s y l oo kaleeta. Marka nidaamka dowladeed waa wax micnihiisu muddo soo jiray waana waxayna hor kici kartaa abaabul wadareed oo horumar leh. Mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoonyahanada siyaasiyiinta ah waxaa wanaagsan in mar walba ay ka shaqeeyaan dhisidda cadaalad lagu wada kalsoonaan karo, dastuur hoos yimaada cadaaladda iyo sinaanta, iyo difaacidda xuquuqda nolosha bulshada maaragtay noocyada kala duwan, xorriyadda hantida, dadweynaha, sidoo kaleeta fursasiinta hal-abuurayaasha ganacsiga iyo horumarka. Marka sidaas awgeed, bulsho walba oo caalamka ka mid ah waxay u baahan yihiin rag matalo oo ka shaqeeya danaha jiritaankooda. Marka waxaanoo dhan mataqaana maratay waxay u baahan tahay falsafad siyaasadeed oo qurux badan. Marka mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoonyahanada siyaasiyiinta ah waxaa mar walba muhiim inay ka shaqeeyaan dhisidda cadaalad lagu wada kalsoonaan karo, dastuur hoos yimaada cadaaladda iyo sinaanta, mataqaana difaacidda xuquuqda bulshada, sidoo kaleeta waa in qofka siyaasiga aysan aragtidiisa siyaasadeed inaysan ka fogeyn hooskiisa, waa in aragti siyaasadeed oo fog inuu isticmaali karo. Marka waa inay jirtaa dad ka shaqeeya danaha jiritaanka dalkooda iyo dadkooda. Marka mataqaana maaragtay waana muhiim in dhinacyo badan oo falsafada siyaasadda mataqaana maaragtay laga falanqeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan kuu sheego mawduucan mataqaana waxaad kala socon kartaa mawduucyada qoraaladeena oo dhan waxaad kala socon kartaa barteena facebooka mataqaana maaragtay african aad kala socon kartaa, sidoo kale african s o waxaa kala socon kartaa dhammaan qoraalada ah annaga aan qorno. Halkan waxaan ku isticmaalay referenciga aan isticmaalay waxyaabaha tixraaca aan u sameeyey political philosophy-ga iyo waxyaabaan isticmaalay mataqaana maratay. Marka qoraaladiina dhammaan qeybta hoose linkiga waxaad geli kartaa oo sharaxaadu ku saabsan cilmiga falsafada siyaasadeed. Sidoo kale facebooka nagala soco adigoo ku qoray african, kadibna waxaad helaysaa mataqaana mawduucyada cash la garay, kadibna halkaasaad nagala socon kartaa. Waad mahadsantahay.